heshiiska siyaasadeed ee jeynta doorashooyinka baarlamaanka federaalka ee 2021-2022. Waxaan rabaa inaad xasuusataan heshiiskaasi oo ay ku heshiiyeen dowladaha xubinta ah, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, waxaan u beddelnay sharci lagu aado doorasho dadban 2021-2022. Waxaa ku dhex jira qodob ilaalinaya in uusan dhicin firaaq dastuuriya uusan dhicin. Isweydiinay marka firaaq dastuuriya muxuu yahay? Qodobka sidaan ayuu baarlamaanku u ansixiyey. Waa qodobka saddexaad oo sharcigii doorashooyinka dadban aan ku ansixinay. Waa xilhaynta hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Faqradda koowaad, si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyada jiritaanka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamaanka tobnaad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamaanka cusub ee 11-aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 6-aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 27/6/2016. Fasiraad yar waxaan u baahannahay marka qodobka 6-aad qaab wax loogu beddelay inaan fahmo. Qortaalkan waxaa qoran baarlamaankii 9-aad si uu u ilaaliyo vacuum inuusan dhicin ama firaaq dastuuriya uusan u dhicin, ayuu wax ka beddelay qodobka 6-aad ee muddada xilhaynta ee baarlamaanka. Baarlamaankii 9-aad waxaa la dhaariyey 8/8/2012. Xilkiisii wuxuu dhammaanayay 2018-2020. Laakiin baarlamaankan tobnaad, baarlamaanka 9-aad, ilaa wuxuu sii joogay December 27/2010 oo la dhaariyo baarlamaankan tobnaad. Sidaan ayuu u qorayay marka qodobka 6-aad oo aan rabo xildhibaanada inay ku buraarugaan. Qodobka 6-aad, muddada xilhaynta. Faqradda koowaad, muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Dastuurku wuxuu u qoran yahay doorasho guud oo waddanka xisbi lagu galo, markaa kadibna natiijada, yacni doorashada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qabta, yacni doorasho qof iyo cod ah, markaa kadibna natiijadii lagu dhawaaqay ayuu ka hadlay. Kan waxaan u guurnay marka doorasho dadban idinkaan ansixiyey. Marka qodobkan u fiirsada, wuxuu leeyahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Wuu sheegay dastuurka muddada ay ka bilaabanayso. Wuxuu sheegay natiijada doorashada marka lagu dhawaaqay bilaabanaysa. Meeshay ku egtahay waa la ogyahay, waa 4 sano. Sida baarlamaanka 9-aad aan u soo tirinay, unbaa loo tirinayaa. Laakiin su'aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorasho ay dhici weyso maxaa la sameynaa oo 4 sanana ay dhammaato? Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa muddada xilhaynta baarlamaanka marka natiijada ay soo baxdo la sheego. Meeshii aan kasoo bilownay, mid 27-dii December aan kasoo bilowno, baarlamaanka federaalka, baarlamaanka tobnaad, xilhayntiisi waxay dhammaanaysaa 27-dii December ay dhammaanay. Haddii xilligaasi baarlamaanka tobnaad uu diyaar noqon waayo, baarlamaanka 11-aad sax, haddii baarlamaanka 11-aad xilligaasi diyaar noqon waayo, hay-adihii dastuuriga ah maxay sameynayaan marka? Qodobka 6-aad markaa fiirisaan sharciga, hadda aan meeshan ku kood garaynay oo xeer uu ku soo saaray madaxweynaha markaa jiray Xasan Sheekh, sida loo beddelay sidaanay ahayd, waxaa muddada xilhaynta golaha shacabka ku egyahay marka la dhiso golaha shacabka beddeli lahaa.
كان وحير مدحويني شرعي وحكي بدل كالقضف كالحدنات اللغو السمي وقصو صاري مدحويني حلق عسي حلق هاي حولي مركو تحق لي باهيدا اللوقبة إنا يساندعين مغنى شوه يدس يعني سياسة ديت انت لقد سيوتي بدلي لهي بارما كسقالات iyo madaxweynahooda oo madaxweynihii markaas jiray waxay ilaaliyeen firaaq inuu sanbeeyo marka baarlamaankii 9aad ilaa wuxuu soo socday 27da December ayuu soo gaaray ayadoo firaaq la galay waxa uu maleeyay annaga qodobaan ku sii darnay waxaan niri awoodiisa ay u dhameystiran tahay baarlamaanka taas macnaheedu waxa uu ahaa maanta miisaaniyad markaa aan saxaysay ay min maanta miisaaniyada marka ka doodaan iyo shuruucda kala bawaasi wadi kartaan ilaan qodobkaas wuxuu u qoray yahay awoodiisa u dhameystiran tahay sidaasi markay tahay shaqo noo harsan dastuurka dubeegiisa dastuurka way soo socotay guddiga isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka aad ay uga soo shaqeeyeen iyo dabcan hay-adihii kale oo dastuurkaasi u fududeynaya si ay ugu shaqeyn lahaayeen dastuurkaasi waxaa la rabaa isaga laftiisa baarlamaankii 9aad meel uu ku gebagabeeyey baarlamaankan waa inuu meel ku gebagabeeyaa waxaa ina sugaya qodobka 306 oo afti lagu aadi lahaa oo dastuurka afti lagu geyn lahaa aftidaasi haddaan dib loo dhigin ogaada waddanku wuxuu geli doonaa dastuur la-aan qodobkaas inaan ku baraarugsanaanaan rabnaa waxaan ballamiyey guddiga isku dhafka ah ee aqalka sare iyo golaha shacabka maalinta xataa guddiga joogtada ee baarlamaanka khaasatan golaha shacabka inaan la kulanno ajendaha aan ka hadlayno waxay noqonaysaa arrimaha dastuurka iyo sidii laga yeeli lahaa intaan baarlamaanka xilhayntiisii uusan dhammaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka baarlamaanka laba gola ayuu ka koobmaa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka marka hore ilaah waxaan ka rajaynaynaa khilaafka dhexdooda ku jira inuu ka saaro waa muhiim labadan aqal inay wada jiraan wada shaqeeyaan shuruuc badan aan uga xiran waa la socotaan guddiyo muhiima iyo shuruuc muhiima ayaan u gudbinay aqalka sare ayagana waxaan leenahay in wixii khilaaf oo dhexdooda yaalla ay xalliyaan shaqadoodii waa ogahay shaqadoodii way ballansan yihiin dib ay u qabsan doonaan laakiin waxaan u baaqaynaa inay maadaama ay wax ka ansixiyeen qodobkan hadda aan akhrinay oo ah in aan marna baarlamaanka uusan kala tegin wixii shaqo ah meeshoodii ka wataan marka xildhibaanada sharafta leh waddanka marna annaga diyaar uma nihin firaaq inuu ka dhaco dastuuriga waajibkaasina waa waajib idinka idan saaran oo inaad gudataan loo baahan yahay waxaan u jeedinaynaa xildhibaanada maqan waajibaa saaran ilaa baarlamaankii 11aad halkan uu kusoo xaadiro la dhaariyo oo la yidhaahdo baarlamaankii 11aad waa la dhaariyey mas-uuliyadaa idan saaran oo weliba qodobkaas aad ku darteen oo ah xilhayntiisii yacni waxaa ku darteen awoodihiisii dastuuriga u dhammaystiriyeen marka awooddaasi dastuurka uu ku siiyey oo ah sharci dejinta iyo korjoogteynta xukuumadda weli waad haysataan runtii aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan u gudbaynaa ajendaha annaga